سوق المعاهي سوق. ان شاء الله باذن الله كريم نكوى دوب ولاخ ان سود بابا ان فيديو شير كريا شير تلايك تكومنت عايده كلك وخبت ما شاء الله نكوى دوب ولاخ ما شاء الله باذن الله كريم واذن سلام با اصحاب تيكو قالك كل جين وسلام انتين ان سود بابا مروره ان انت اصحاب تصاحبي اذا سلام ماشي انا كسلام صاحبي يال وإذن سلامي لبدن بري وإذن كم مقنا ما شاء الله إن هل سودو بعد سيشير كري فيديو جبريل حسن جبريل حسن واكو سلامي صاحبكي ما شاء الله والسلام انتهي إن هرتو وركي أوكو أوكو بدو كجرو أسوكو كوسان أوكا أسوكو كوسان أو مارك لطور ربان سوى ذا ما شاء الله إن سودو بعد صاحبي و كاقا و و خص بي دوب ولاق محا ايسا ان ما شاء الله دوب ولاق دوب ولاق وحوال بوهايا ما شاء الله ما تاكون سياسة ما تسياستك ما الله يو ان هدال وقدس وحلي كسين نولا دي ايكو تاشوا ما شاء الله اكون سياسة ما تسياستك ما الله يو ايه وحال ربا ان ورلس لو ودودو الى وحكش لبدو حبا انا كدحار ربا ور هي لس لو ودودو او لبد حبا انا كدحار ربا اي سومااليدا ان وحباي بوبونيا ولا بوبونيا لكن ولا انت كور وا كادلي اي ما شاء الله لكن اذنك شيكده مركا شيكده شيغيو ان فهمتان ايا لو باهني مركا هادلك هادلايو ان علشان دو ولا اسكما هادلو إذن كواحد أمرا يسار نوب ولاق إنه إسكاه الله أو إنه سوق له أو إنه دتك عايو هذا أمرا يسار نوب ولاق رتو إذن شيءا مركز سوماليا هذا اللي بدأ بري مقدشو وها أرجنا إن فروريها الله دورناي الله نوب ولاق نوب ولاق أمد إسكدة ما شاء الله نوب ولاق أمدان إسكدة إن أنت كهر وحنا هاي ودك سوماليا ودك هيه Somalia waa loo qayilay waa idin sheeg inta kor waa idin sheeg waayeen dadahay wadankan Soomaaliya idinka kaliyiina muslimka ee muslim le degan gaal ma degano wadankan oo yar oo bad iskale dhageysta waxba idin sheegi raba wadankan oo yar oo bad iskale wadankan oo yar oo dad hal luqad ku hadlayo adduun weynaha kama jira wadan oo hal luqad laga hadlayo Soomaali aan ahayn ma ba jira adduun weynaha marka waal idin soo galay waa idin sheegay mar hore idin sheegay Soomaaliya waal idin soo galay haddii oo ilaheedeen ee haddii misaajidka ku qarar ilaheedeen idin taasha haddii misaajidka gal ilaheedeen iyo haddii oo ilaheedeen idin taasha marka Soomaaliya Soomaaliya wadan adduun weynaha ka jiro hal luqad laga hadlayo Soomaaliya laga yiraahdo Soomaali iyo la ka hale wadan hal luqad looga hadlayo oo qaniisad ku yeelin oo maaragtay oo maaragtay oo maaragtay waxa la sheegi karin ka dhacayn Soomaaliya laga hela laakin hadda waalidin soo galay waalidin ku dhac jira ma hadli kartaan dhageysta ma hadli kartaan waalidin kor degan yahay idinka arinta ka raashay qaniisada gacmihiina ku dhiseysaan مرورا إذن شيغي سوماليا داد بي أمالي ريسان واد أركي دونتان نوب ولاق مرورو كهالله قنيسات إنا تقعميهن أتكون نستان أياد غاري دونتان وا إذن شيغي سوماليا يوان أركي دونتان قنيسات إذن كو كنتراتكو سوقاتي نسايو أرا إذن تسين دور إن شاء الله وان أركي دونتان هاد البين أمالي ريسان واد أركي سان دل لا يقارو داد يو لكساي أيا قنيسات كنترات سوقاتن دورا Soomaaliya ku dhisi doora dhageysta haddii 2021 isla jeedo oo muqdisho dhacdeed oo faruuriyaha la durarayo war faruurtaad aragtaan wax kala jiro haddana ana idin sheegi wallahi faruurtaad aragtaan haddana wax kala jiro ana Allah hooyo kaddaro dibi dal war yaa faruurtaad aragtaan faruurtaa arkina meel kala jirto
araa idin sheegay Allah dhoob walaaq Allah dhoob walaaq oo umada iska daa marsha Allah war yaa hooy Soomaaliya wax ma idin sheega war meel kala jirto idinka faruuryahana hadda ligi faruurta ba laga dheela waxa lay faruur ala durtay sheeqo sheeqo badana soo fariista sheeq badana soo fariista waxa lay alla faruurta ala durtay alla kana ala durtay alla sanana la siyele alla Soomaalida dhaqanka way ka halaade alla faruurta ala war faruur duro maxaa ka ween gaala arooso wa ka weene faruur duro maxaa ka ween markii gabdhihiin aad gaalada siiseen gabdhihiin markaa gaalada aad ka gadeen markaasad isalayseen anaa rutii idin sheega wallahi billahi markii gabdho naagaha gaalada aad ka gadeen leleey laandheera way gaalay arooste markaad dhahayseen idinka waxaad maleynayseen horta dadka marka dhaqanka laga bedeli rabo naagaha laga aroosaa dadka marka dad yooga markii oo dhumin rabo naagaha laga aroosaa waxbaa lagu dadarsadaa maasha allah markaas weerar waa soomaali in la weeraraa la rabaa kor iyo hoos la idinku weeraruu kor iyo hoos beteema soomaaliya kor iyo hoos la idinku weeraruu waa weerarkan waa socdaa inta ka horna waa sheegay ani gabara gaal lagu daraa waxa leeyahay wallahi waa soo muslime laandheera waaye waa soo muslimeeyo waa la muslimiye waa laandheere ka xaabi hadda gabdhihiin idinkoo taagtaagan idinkoo taagtaagan taqaatiir loo keen buufka laga duraa baasha xumeeda laga duraa dhegaysta beenteema wax kalaa jira idinka faruuraanaad aragtaad faruuraan hadda la durdurooy ay arkaan ma sheeqiintii kii misaaji ku jiray كي ما عرفت كتاب آخر سنة ولا قيلنا حد حل فرورة هاي درتيني اتقوا الله حيث ما كنتن وروحاس واحد سومالي مركي هرات اد كديشين رنت هاي دي شيء انا مركي قال اد قبلها كدرتين اد ديشين قال قبل الجمهورين ويا قال قبل الجمهورين ركب انا قاتن جرير نحن عندنا نيك مرك قال كمركو جاي ما بكبح بدقن كيس ما بدافع ما بدافع يا با قال دقن كيس ما دافع إذنك قبل سيو وعلى لاندير واي على ماش أساي قشي لاندير واي الله كان أي قشي لاندير حتى كحابية ناقي إذن كو تاك تاكن أو مساجد كوكترو إذن كو لاندير إسكو شيغاي ناقي هين فرورا هاي درنوي فرورا هادن وحا كوين ميلا كلا لدروي أو بينك الوحيرو يا كدران أنا إذن إذن شيغا روب ولاق روب ولاق وحبا إذن كقرين ما وحبا إذن كقرين ما إذن كاد فرورا هذا ركتان مليو كلا آجر أو بين لغو حراي بين بوفكا لدورا سنكا لدورا أفكا لدورنا باشي هو سيدا لدورويا إذن كمركا إذن كوا مشغول سنتين مشغول هبلو بداس حذي هبلو كناس حذي هبلو كناس حذي وال إذن كردقن يمركا إذن كوال حدنا haddan dhageyst waxba idin sheega Soomaaliyeey wala siin sheegan haddan waxaad arki doonta idinko qaniisad gacmihiin ku dhisaay idinko qaniisad gacmihiin ku dhisaay kontraada soo qaadanaysan kontraada idin siina idinkana dhisaay haddan lama god la dhisaay jareerna ma dhisaay haddan beetay ma taasna meel ku qorta tangna meel ku qora tangna meel ku qorta hadaba lama god loo beentay ma tangna meel ku qora dad aad ka saytaan dad aad ka sooysaan hebelow hebelow a kontraad soo qaadana oo Soomaali ah oo diin muslim ku dhashay ayaa haddana kontraad la soo siina ayaa qaniisadna dhisaay haddana idinkoo taagtaagan a Soomaali Soomaali laan dheer aad ka saysaan a galay haddana laakiin annaga ma galayno hay'aatay ka taa annaga gaala wasowna ma ka sayn runta idin jeey ani been idin ma sheegay annaga gaala wasow a kuna gaala wasow anaga kunahan ugu imaanina laakiin idinka lama goodno walaalayaasha inada tihiin qaladad ku jirtaan qalad weynad ku jirtaan lacagad leedihiin lacagta meeshad la aadaysiinad kasi la aadihiin naartaadna la aadaysiin lacagtaan lacagtaan faraha badan aad badda ku gadateen lacagtaan faraha badan oo qaniisnimo aad u gasheen hadda la idinka jaasiinaa marka hadda idinkoo anagoo idin fiirinayna qaniisadana galaysa idinkoo idin dayayno anagoo idin dayayno aad galaysaan qaniisada haddana beteyma tangna iga qorta dad yow aad ka saysaan oo la ka saaya nin hebel hebel kontraad soo qaata qaniisad soomaaliya muqdisho aad ka dhisaa wuli haddana muqdisho idinkoo taag taagan
عبد شاقة سوى فريسنا وعد لي فرورتا لدورتا إيه تقول لا فرورتا لدورتا أو قالك أذا مسلمية قالك أذا مسلم كذي قبرنا أذا كدري يا قالت قبرنا كدري هد إيه تقول لا أيضا ما كنتم فرورا لدورتا قالت قبرنا كميريس قال قبرنا كميريني مركز شاقة أهل ليه ذا شاق الله كوان كتابة وصوخ هذا دونا مردو بنتيم horta anaga jareer hadaan waxaan dhahayna dameer dameer meesha isku rafanjiri hadaas tago waa rafana dameer sidiisab hadaas rarki saaran yahay meesha isku rafanjiri hadaas tago waa rafana waa isku daya in askareetaha bagimab kareetaha asaran rarka saaran in astuura isku daya marka gaal gaal ma muslimaayo akuna gaal ma muslimaayo gabadhaas aska inta ka hor waxa dhacday anigu qoxootiga ifo taaga ifan jooga bentay maano ifo taagan ifo refugee camp hadaan ka seen qocootiga ifo ano taagan sheeqi ugu weynaa al xaramayn dagaysta waxba idin sheega lama goolow idinka idinka ani la sidin idin ka saayo jareer idin ka saayo ma wajirta jareer aniga sidan idin ka saayo jareer idin ka saayo ma wajirta waxa arkay ninki ugu weynaa oo al xaramayn oo misaajidka ka aadaami jiray laga dambeeyay ayaa gabadhiisa mid Itoobiyaan oo gaal ee ku daray gaal ee has ku daray alashan alashan maqayadas leeyahay alashan waas leeyahay TV la fiirsadaas leeyahay gabadhiyaas gaal ku daray laba ilmas ka tuur laba ilma markaas ka tuur Itoobiyaan ki processa u soo baxay gabadhi meeshu ku dhaaf iyo ilmaheed meeshu ku dhaafay waa baxay Itoobiyaan ki waa tagay dagaysto marka lama goodlow idinka hadda waxa aan aragnaa faruura la durtay inta qulla xayda ma kuntumay alla saan weeyay alla muqdisho waxaan ka dhacay alla kanaas la sameenayay alla muqdisho saana la yeeloya gabdhii faruurtay durtay faruur waxa ka ween gaalka aad gabdhiina ku darteena ka ween bilaamo gaalka ka darteena ku weena gabdhiina aad gaalka siinaysana ka ween anaa rutidin she faruurtan arkina gabdhiin aad gaalka aad ku darteen ka ween Soomaali lama good bentay ma walaalanahay meelan degagnahay isku meelan degagnahay Soomaaliyan wada leenahay laakiin wax weenana dheertiin wax ween aadna dheertiin bentay ma wax weenana dheertiin idin yaa maxaa ba idin ka qursaday markii sheeqiini sariirta la weydiinaya idin ka qursaday شاقة وحا أركي كتاب أقرينا سريرة اللي ويدينا سرير ماشي آقرة اللي ويدين لها بنتي ما ماشي آقرة سانواي نارا جرتو جنا جرتو أسكو ليلا شاقة أنا قال ننكيجي شاقة أنا ننكيجي مركو إيه إمارا يو سانبو إيه إمارا يا شاقة وافي سرا أنا مركاسا إذن كقورسة دبا هدنا بل بنتي ما والله بالله أنا ما با إذن دقيش تبا حتى قرآن كين حتى ما دقيش بنتي ما هدي شيخ دنا ميل سوفري سنا وحال ويدينو يا سرير سريرا اللي ويدينا شيخ دنا سوفري سنا او سومالي وافي سيرو يا سرير تس في سيرو يا تاسكو في سيري لا سرير اس في سيرا او سرير ده لو سمي اس في سيرو يا شيخ يا دن افدي وعد لي سرير تا دي سان ليلو نينكا هدا سا او تكتيت سان ويي سان با لا يلا يا ناك تا دي سان لوغو تاغو سان با لا يلا يا دغايس شيخ دن سرير في سيرو شاق دن او سرير في سيروي دغيست مرك ان شاء الله باذن الله كريم نكال روب ولاق وا روب ولاق لبدان بري وا اذن كمقنا لكن وحان ارك مركي ان وح اركو وا سو كعاي اني مركا وح اركو وحان شيغا مركا هدا دد يوغان وها لسل مرويا والله لا وها لسل احمرويا ناغي فرورتاي دورتيك ناغي فرورا لدوري dagaysa faruurta la durtay naagi muqdisho waxba la furay waa faruur lagu duray la furay ah war abdi malik ma qas jeera hadda asadle abdi malik hebel oldon ma qas hadlayay idinka waxaad u maleeyaysaan dadka markay hadlayaan dadka markay hadla lama goodo isu gorto jaajarka idin gashtay aadin la aadin horta anaga waxaan dhahayna wali la sheegi walle ku jiray wali la sheegi walle ku jiray aan dhahayna hebelow sharmuuta ba hebelow sharmuuta ba hebelow sharmuuta dadka dhan hadda isla dhahan adi sharmuuta ta sharmuuta ta hebelow sharmuuta ba
كي إمال بهبلو شرموتا واي نكا شرموتا واي نكا شرموتا واي أدي شرموتا تا أدي شرموتا إتا مركي هبلو شرموتا واي هبلو شرموتا واي لنا دات كوت ناي شرموتا واي إسلنا أدي شرموتا تا عبد مالك ما قصلت هس لا يي ما أزلا الله وانا لصوق علي الله وانا لصوق علي الله سومالي وانا بدلي ربا الله سومالي سانا اللي يلي ربا الله كان واي حرما لوغ دراولي حرما لوغ درا haddana qaniisada dhisanaysin hadda waa bal isdurooyaa waa la fadhiyaa waa la fadhiyaa waa la isdurooyaa faruurta la iska duraa yub faruurta maxaa ka been dabada la iska duraa hadan dabada dhakab beteema dabada la iska duraa dhakab asriga cuseeb waa marka asriga cuseeb waa dabada la iska duraa dhab dhagaysta hadda naagii aad aragtaan nin rag eh markii aan ka quursaday soomaalida markii aan ku quursaday yasiin sheege jareerow hadalkaysu fiican u dhagay soomaali lama goodna markii ku quursaday yasiin sheege markii nin magal eh oo store tagay oo dukaan tagay oo makeup asoo gatay as isgaduudi nin magal eh suuqu saadi maysa gadadi makeup as marsaday marka casriga cuseeb waa la dhahay haddana naagii faruurta ay durtaa haddana naago faruurta dhakab jareerow sagaal tilaab dib u naqo beteba jareerow meesha la isku durooy sagaal tilaab dib u noqda ilaahay ka cabsada jareer meeshaa tagin beteme jareer meeshaas yaa lagugu sabirin ani unutaa idin sheega jareerow meeshaas ha tagin alligihiina alla e banaankaas ka istaaga inta ka horna waa idin sheegay soomaali qaniisadaa soo socotaa idin dhahay waa la dhisaa inta ka hor jareerow idinka ha gelina beteme angaloona kuwan galaayana isin angaloona banaanka ku rugsuda waana gelayaan kuwan gacamahooday ku dhisanayaan ilaa ninka lacagta markaas leeyahay masaajidka dhan ma tusayso ninka beesa markii qabe masaajidka ma arkaayo beteme ninka lacag markuu leeyahay hanti badan as leeyahay masaajidka ma arkaayo waxaas rabaa maraakiib in asgado maxaas rabaa wax walba shaydaan in as ka shaqeeyo dadka lacagay leeyihiin dadka lama goolda la dhahayo lacag ay leeyihiin marka lacagtooda lagu fasahaadinaa kuwan beteme ilaahay markaas fasahaadka keenay lacagtooda lagu diraa kuwan lacagtooda lagu diray hadda waxay keeneen faruuraha ilaahay soo sameey in la bedelo dabada ilaahay soo sameey in la duro dhagaysta marka yaa jirka ilaahay soo sameey inay bedelaan kalar inay mariyaan marka sheekiintiina waxay dhagaysta beteme ma sheekiintii wax sheegi lahaa oo masaajid tagi lahaa beteme sheekadan dee si fiican u daya sheekiyaalkii masaajidka tagi lahaa oo dhihi lahaa war ilaahay tanas diid war ilaahay tan ma ogolo war ilaahay saan ma ogolo dhihi lahaa ayagina waxay aadeen sheekiyaashii dhan soomaali lama goodle waxay aadeen masaajidka ma aadine waxay aadeen sariirta wallaahi beteme u fiirsada sheek lama goodle waaba la weydiinaaba sheekow islaan hebel waddanka kanaday ka soo haddoysaa sheekow waxay leedahay ninkay saanas igu tagooyaa ninkay kankanas dhooyaa sheekii dhan as kitaab soo qaadanaa sariir as aadooyaa sariir meeshii dadka as uu wacdin lahaa ayaa sariirta aadooya sariirtaas wax ka sheegooyaa war haddaan been sheegaye beenad sheegaysa ay dhaha dhoobolaqo war haddii been sheegoe beena sheegoytay dhaha beena sheegoysay dhaha sheeqa la weydiinooyaa waxaa lee sheeqow aniga ninkayga saanas igu tagooyaa ninkay saanas idhahooya sheeqii dhanaa sariirta la gii sheeqii oo ilaahay ka cabsada dhihi lahaa aa sariirtaa lagu mashquuli hadda maxaa imaadahee soomaali faruuraa la duranaa naasahaa la duranooya ani rutaa idin sheeg beteme naaska waa la duraa biinaa lagu xiraa biinaa lagu xiraa hadd araa rutu idin sheeg naasaha biinaa lagu xiraa buufkaa la durtaa meel walbaa la duraa naagihii naag horta meeshaan soomaaliya la dhahay waa la kor degan waxaas dhekan jareer the half good yaa because jareerow ani hortartaa idin sheega beteme horta ninka faqiirka markaas yahay ilaahay waa xasuusan ninka markii faqiir ee ilaahayaaw ila wax yariishko ilaahay oo isdhaha ninka markaas lacag leeyahay ilaahay maba ogaba kuwaanoo kale waa had waa la isduroya lacagay leeyimoo
فرمشي اي فورتين واس درايان فرمشي اي فورتين دبدا اسك درايا ميل ولبا اسك درايا marka anaga laag ma haysano laagta lusku duraay ma haysano jareero 9 tilab dib u deg bentay ma jareero adi 9 tilab dib u deg 9 tilab dib u deg dadkan an inta koora idin sheega dadkan kontaraad waaweyn ay soo qaateen kontaraad waaweyn dadkan walaalada aynada eh kontaraad waaweyn ay soo qaateen gacmahood been ma ha iga qora Soomaaliya dada kontaraad soo qaadanayo qadiisada gacmahoodo ka dhisaayeen haddana gacmahooda ku dhisaayaan alla dhob walaaq waxbaas ogaadaysan qadiisada gacmahoodo ka dhisaayeen haddana waa dhisaayaan kontaraadkaas la soo siina waa dhisaayaan ilaa ayagoo taagtaagan ayaa naagi isduroy waa isduroya ayagoo taagan yaa dhageysto ayagoo taagan alusduroya ayagoo taagan la leeyahay naag iyo naag waa is aroosi karta anigu markii hore idin sheeg mar hore siin sheegay jareer misaajidka markay qaylo ka yeerto inta loo carara misaajidka hadii qaylo iska kato inta lan roore meel loo cararaay male meel loo cararaay misaajidka hadii balow ka soo bilaawdo oo qaylo ka soo bilaabato meel loo cararaay male markii hore idin sheegay barlamaanka maxaa ka yeeri barlamaanka Soomaali dhaxdiis maxaa ka yeeri ana rutay idin sheegay waxa leen naag iyo naag wala aroosi kara waa is aroosi karaan barlamaanka ka soo yeerti barlamaanka ka soo yeertay barlamaanka Soomaaliya ka soo yeerti waxa la dhahay haddana naaga qoondadood meel alla soo saaro naaga qoondadood ma xaqiya wareerinay bentema xaqiya wareerinoy naaga qoondadood meel alla soo saaro naagii maanta buufkay durteene ama afkay durteene qoondadood meel u saara naagii hini afkay durteene qoondadood meel u saara bentema naaga qoondadood meel u saara afka la durtad nin inta faluurta durti maxaas rabaa faluurta inta la durooya kana la durooya yub qoondadood meel saara insha allah biinna karimni kan roob walaaq waay mana hayo markuu soo galo meelahaas uu ka kaluumaystaa insha allah jareero adi 9 tilab dib u deg jareero haal qaado meesha faruurta la iska durooya aadin nabada gal dadkan anaga waa deyna meeshay u socdaan deyna dadkan hadday muslim ahaayeen iyo hadday aheen waa deyna dadkan jareero adan ku sheego bentema dadkan hadday muslim yihiin iyo hadii kale hadda la kala baran wayaa suuga idinka tartiiba aan ogaano dadkan waxay ahaayeen inaan ogaanaa rabnaa dadkan walaalada aynada eh oo maart aninta korna waa sheegay diinta washmeen ay ka yihiin waa sheegan diinta muslimka washmeen kood yaabay haddii lagu dhaho lama goodlo waa roob walaaqa dhahay dheh lama goodlo waa diinta washmeen kood lama goodlo waa ayagana waxay iska dhigaayaan ninka oo diinta ba laga dambeeyay war meel diin jirta ma oo afka la durana meel diin jirta afka la durude dagaay sida meel diin jirta af la durude waraya kuwan 9 tilab dib inka dega bentema kuwan 9 tilab dib aga dega kuwan aan insha allah waa idin salaama bentema meel diin jirta af lama durto dhaqankan dhaqan gaal laga soo minguuriyo bentema dhaqankan dhaqan gaal laga soo minguuriyo dhaqan gaal watawa ilaa wadanka markii la kordego la rabe waa la fasaxa wax walba lagu sameeyaa waxa la hooy fatada baa duran kartaa afka waa duran kartaa ninka reebi kara male ninku abuse kara male had ayaanto an ina ka hadla mara ayaanto waxa la isla daw maray naagihii aad dhahay ninkay xoog igu ma iman karo dhaqanka la soo minguuriyo waa Soomaali waa bedelma Soomaaliya bedelmaase Soomaali hadday bedelmi wayso war meesha idinka daar iska gooy meeshi aan idinka taabta ee idinka taabta Soomaali ba hadday bedelmi wayso oo qaniisad laga taagi waayo Soomaali hadday bedelmi wayso oo gaal lagu awuri waayo meesha idinka taabta ee idinka taabta bentema Soomaaliya ilaa inta ka horan sheeg war yar wadankan yariiskan oo hal luqad aad ku hadlaysaan gaalada ma ogolo wadankan oo yariiskan ee oo intaas oo bad leh oo hal luqad aad ku wada hadlaysaan gaal ma ogolo gaal ma rabo wadan hal luqad lagu hadlaayo ma rabo gaal war Saudi maxaa ka ween Saudiiga naagaha surwaalka laga siibi Allah Saudi maxaa ka ween
anaga surwaalka laga sii waxa leh abti alle saahib meeshan naaga gaari waa wada kara meeshan naaga aad guri ku haysid banaanka u soo bixi alle marko adoo haaji lacag eh maxaa isu malays adoo haaji lacag eh lama go'd u bees jacel maxaa isu malays idinka marka idinka taag taagana bedel idinka gadana idinka taag taagana idin bedela dhageys idinka taagan aan idin bedela aan insha Allah biidnaa kariin naagahana faruurta ha durtaan iska daay naagahana faruuraha ha durtaan faruur leed arag koysaa maayan wax kalaa jiro meesha wallaahi wallaahi faruur leed arag waa may wal kalena jire wax kalena waa jiraa faruur leed arag koysaa idinka faruurtaan leed kuma shquushantii maayan wal kala jire meela swahili waxasdhaa angalia ndani ya makebe swahili waxasdhaa angalia ndani ya makebe fiiri koombada dhexdiisa waxa ku jiro adiga ha fiirinin furka onle furka hadday angalia ndani ya makebe fiiri koombada dhexdiisa waxa ku jiro idinka hadda waxaad aragtaan faruuraha la duranayaad aragtaan marka gasaca dhexdiisa ma fiirinaysaabiya gasaca daya faruurta yaan la arkin gasaca dhexdiis angalia ndani ya makebe swahili saasu dhaca fiiri koombada dhexdiisa waxa ku jiro marka idinka faruuraha laidinku mashquuli alla ma faruura ay durteen alla baa gaaloobeen war faruurta waxaa kabeen wixii kalaa kabeen alaabadii kale waa la duraa alaabada kalaa la durooyaa naagaha alaabada kale ay durooyin anaa runtii idin sheega beetema alaabta kalaa kasii darag insha allah biidnaa kariim waa idin salaama ninkan roobwalaaqoy sheergareeya caayda commentiga jinniga ku soo qora inta ka horaa idin sheega soomaaliya waana la soo galay waana la soo galaa idin dhehe inta ka horaa idin sheega waana la soo galay nin isa gali betema idinkoo muslim isku sheegay horta waxaanba idinka quursaday idinkoo muslim isku sheegoy oo kitaabna ku dhaqmayn kitaabna malka dhaqamooyo idinkoo muslimna iska sheegoy tan kitaabna laguma dhaqmaayo buug gaala la siin sagaadi may la siin dhahay fitraala la idinka dhigi fitraala idinkii markii horaaba ficneedeen oo xoog xukun xoog lisku hukumi jiri fitraala waxaa le fitraal waaye nin walba akhtiyaarkiis fitraal waaye ninba akhtiyaarkiis saan waaye dastuur kan waaye dastuur iyo kitaab yaa weyn dastuur iyo kitaabki yaa weyn in la isweydiiyo waa dastuur iyo kitaab yaa weyn kitaabki ilaahay iyo dastuur yaa weyn markaasaanba idinka quursadayba soomaaliya idinka markaasaa idinka quursaday war ma waa ka hadle waxaan dastuurka wax waa lagu dari karaa mar horaa idin sheeg wallaahi mar horaan sheeg dastuurka wax waa lagu dari karaa waxna waa laga jari karaa naag iyo naag waa is aroosi kartaa dastuurka waa lagu dari karaa moo waa lagu dari karaa naag iyo naag waa is aroosi kartaa dastuurka waa lagu dari karaa nin iyo nin waa is aroosi karaa dastuurka waa lagu dari karaa laakiin kitaab laguma dari karo kitaabku waxba laguma dari karo wax ma lagu dari karo waxna lagama goon karo laakiin dastuurka ileen buug nin qorta waa dhoob walaaqoo buug soo qaatay qorta waa beetema dhoob walaaq intuu buug soo qaatay wax qoray meel fariistay oo dhahay berita waxaan yeelaynaa geel baa lo aroosi kartaan dhahaynaa soomaan berito intaan geed hoostiisa fariisto aan dhihi karaa beechebel dhagayso beechebel ha logu dhigo lo iyo geel waa is aroosi kartaa ha lagu dhigo waa dhihi karaa ileen dastuur waay buuq aniga aan samaysta waa laakiin kitaabka ma ogolo wax in laga jaro wax in lagu daro ma ogolo kitaabka marka kitaabku weli isin indiidana tan oo kale waay marka hadda qoondada naagaha markaad dhahayseenaan ka saay qoondada naagaha meelha la soo saaro haqa naagaha meelha la soo saaro kuraasada naagada meelha la soo saaro markaad dhahayseenaan ka saay haddana faruuraa la duranooya marka faruurta qoondadeedna meelha la soo saaro faruurtaan la durooyo qoondadeed meelha la soo saaro soomaaliyey soomaali maxamidey marka faruurtaan la durooyo meelha la soo saaro insha allah biidnaa kariim waa idin salaama hala sheergareeyo bahasha sheergareeya lite commentiga ku qabta waa iskaga bixi rabaa aywa kan isuiro nio sidoo idhaaf waa iskaga bixi rabaa insha allahu biidnaa kariim ninkan dhoob walaaq waa siyaasad kama hadlayno aniga niow idhaaf niow allahaa lama yahay sidoo idhaaf niow siyaasad kama hadlayno anigu siyaasad uma soo gelin laakiin soomaaliyaan arkaa meeshay u socoto soomaaliya emewona soomaaliya ka meeshay u socoto waxaan arkaa soomaaliya meeshay u socotaan arkaa wallaahi bilaa emewona soomaaliya emetambeya meeshay u socotaan arkaa soomaaliya meeshay u lugeynaysaa arkooya soomaaliya waxay u lugeynaysaa
in dabada la durto koob dabana waa la durtaa hadda runtaa idin sheegay wadamada aan taaganahay futada waa la durtaa naagaha meel walbay durtaan wadamada aan joogno na freedom waa la dhahay naagta meeshay rabtay duranay meeshay rabtay duranay freedom waa la dhahay meeshay rabtay duranay kastuuma yaray ku soconay hadday rabto freedom waa lama hadli kartid haddaa la hadasha jeelka aaday marka soomaaliyan yaan lala yaabin idinkaa qaatay dastuur gaal idin soo qoray idinkaa qaatay waxbaa la yaabina waxaan wax kabeenaa soo socduuli walaagan walbahal ila yaabne faruurtan la duranoy waxba la yaan yala la yaabin idinkaa qaatay wal isin aan lahayna dastuura afka la idin geliyey marka dastuurkaana saanas qoraaba haddana dastuurka la idin sheegoy haddaadan ka saynin oo nin dad soomaaliyeed aad tihiin dastuurkan nasiin sheegoe saana qorooye naagtaa inay ku burin karto guriga lagaa fiijin karo daraadan arkay gabdho ku hadla gabdho badan hadlooyaan arkay abyuus ma rabna annaga ninka xoog nooguma imaan karo annaga sariirta xoogna looguma imaan karo daraadan arkay kama hadlin taas waa ka gaabsan laakiin hadda waa ka hadla dastuurka aad samaysateen saanas qorooya guriga waa lagaa fiijin karaa dastuurkaa qoraayo dastuurka soomaaliya war idhaaf warahooy idhaaf dastuurka soomaaliya waxaas qoraa in guriga lagaa fiijin karo number one guriga waa lagaa fiijin karaa naagtaa habeenkan kuma raba hadday ku dhahdo uma tegi karti dastuurka soomaaliya qoroy habeenkan naagtaa hadday ku dhahdo ima imaan kartid uma tegi kartid lianna haddaad arkoysiin faruur la duranoy qof weenoo meel fariistay faruur duranoy waad arkoysin dastuurkaa qoroy marka has mashquulinina iska aamusa dastuurkaa inaa qorooyo waxaan insha allah bidnaay karim soomaaliyey aniyo idinka jannadaa noo ballan eh betema aniga iyo idinkaba jannadaa noo ballan eh insha allahu bidnaay karim waana idin salaamay asxaabay raalli ahaada dhoob wallahi bile waa la duran wey futadaata bilan sheekiinta hadda waxay leey alla faruurtaa la duqaranoya soomaaliya faruurtaa la duroy war faruur waxaa kabeen futadaa kabeen biinaa lagu xiroya biin sidii ay oo waxa loo xiro oo kale biinaa lagu xiro dhakab alla yaa baara meesha la isku duroy naaga badan aa futada laga duray naaga badan aa futada laga duray meesha alla yaa baara had naaga badan aa biin ku xiran biin ku xiran naaga badan wallahi beteba alla yaa baara meesha wallahi alla yaa baara meesha ilaahay amarki wallahi naaga badan aa biin ku xiran nimanka waxba ma sheegayaan marka nimanka waxba ma sheegayaan laakiin naaga badan aa biin ku xiran wallahi meel aan la sheegi karin aa biin lagu xiran haddaa alaadaa in sheega dhaqankan dhaqan oo meelahan laga soo minguuriyey wa anaa runti idin sheeg dhaqankan soomaaliya ka socdo dhaqan meelahan laga soo minguuriyey wa naagaha meelo badan ay durtaan beetay mahadde naaska korkiisaa la durtaa naaska korkiisaa la durtaa buufkaa la durtaa buufka xudunta meesha aad leedihiin aa la durtaa carabkaa la durtaa carabkay duraan naagaha carabkay duraan meel walbaa la duraa intaa la duraa dhegaysta soomaaliya waxbaa idin intaa la duraa oo intaa la duraa meel walbaa la durtaa marka hadda idinka faruuraad ka dheeloysiin baara futadana waa duranta maasha allah insha allah bidnaka waa idin salaamay soomaaliya i love you guys waa idin jeclahay aniga idinka jannadaa ballantanoo e ballantaynad jannada wa maasha allah waana iskaga baxay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aa idin leeyay.